waxaa maalintii labaad magaalada dhuusamareebe caasimadda maamul goboleedka galmudug ka socda shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka Soomaaliya kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay kaga hadlayaan khilaafka hareeray doorashada Soomaaliya. Shirkan ayaa saacadihii la soo dhaafay diiradda lagu saaray qodobo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, gaar ahaan xiisadda ka taagan gobolka Gedo. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa wada hadallo saacado badan qaatay kadib isku soo dhawaansho ka gaadhay arrinta gobolka Gedo si ka duwan sidii hore u kala taagnaayeen dhinacyadu. Sidoo kale waxaa maanta laga dooday arrinta gobollada waqooyi ee soo xulista xildhibaanada matala, isla markaana sal u ahayd khilaafka doorashada Soomaaliya. Waxayna arrintaasi dhinacyadu ka sameeyeen isfahan wanaagsan, isla markaana inay ku lug lahaadaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo guddoomiyaha aqalka sare Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdillaahi. Shirka wadatashiga arrimaha doorashada Soomaaliya ka socda magaalada Dhuusamareebe waxaa weli jira qodobo kale oo aan heshiis laga gaadhin, halka qodobada qaarna madaxdu ay ka gaadheen isfaham hoose. Bulshada Soomaaliya ayaa si weyn indhaha ugu haysa waxa ka soo bixi kara shirkan. Gabagabada shirka, haddii dhinacyada dowladda federaalka Soomaaliya maamul goboleedyadu ay xaliyaan khilaafka u dhexeeya, waxaa la filayaa inay soo saaraan warmurtiyeed wadajir ah oo ku aadan qodobada lagu heshiiyey. Dhinaca kalena, beesha caalamka ayaa goor dhaweyto la warsaxadeed wadajir ay soo saareen kaga hadlay shirka wadatashiga ka socda magaalada Dhuusamareebe, isla markaana looga hadlaya hannaanka doorashada Soomaaliya iyo khilaafka ka taagan guddiyada doorashada. Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya waxay warsaxadeedkaasi ku yidhaahdeen saaxiibada beesha caalamka waxay soo dhoweynayaan kulan dhexmara madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda ka socda magaalada Dhuusamareebe. Waxaana muhiim ah inay ka qaybgalayaashu ay si wax ku ool ah uga qayb qaataan sidii loogu heshi lahaa hirgelinta hannaanka doorashada qaran. Heshiiskaasi oo dhowraya qaabka doorashada ee heshiiskii 17-kii Sebtembar ayaa lagu yidhi warsaxadeed ka soo saareen beesha caalamku. Sidoo kale waxay ku baaqeen in dhammaan madaxda siyaasiyiinta iyo mudnaanta koowaad ay siiyaan hirgelinta habahoru socodka meeshan ay ka saaraan dib u dhac ku yimaada doorashooyinka. Ugu dambeyntii, saaxiibada beesha caalamku waxay mar kale soo jeediyeen in dhammaan madaxda Soomaaliya ee heshiis wadaro gala oo la isku raacsan yahay ay ka gaadhaan hirgelinta doorashooyinka si degdeg ah oo arrintaasi danta qaranku ay ku jirto. Waxaana warsaxadeedkan si wadajir ah u soo saaray howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISON, waddamada Belgian, Canada, Denmark, Masar, Ethiopia, Midowga Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Japan, Ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Sudan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Midowga Yurub ee Britain, Dowladda Maraykanka, Qaramada Midoobay. Waa Cabdirasaaq Cabdillaahi Shikhaadan, Cabdirasaaq Koronto, Telefishinka Caalamiga ee SUBSCIRBE.